بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتا قيمة هي غاية هلا إلا صحبة الصورة لايف برودكاستين عيد ونكسن ولي وحانو كجرنا ما ننتي سد حاد عيد يان كجرنا سود وادة نتكون نورد أمريكا يروب وما ننا السينية وحدة تتكالا كنول ودمان المسلم كواما نسكا شقا عادية marka tan iyo video ugu dambeeyay aan sameeyay waxyaalo badan ayaa isbedelay san saqwarteen wallkeyga facebookna akhbaraad cusub ayaan idin hayaa oo aan maqlay tabaan waxyaalo qarkood waan si qaybin kara waan sheegi kara waxyaalo qarkood ma sheegi kari sababtoo ah source ama macluumaad aad heshay qofka kuu sheegay inta badan hadii aad tahay wariye professional ah lama sheego marka waxaan ka codsanayaa video inaad si qaybisan ama share gareysan qof soo yaqaano YouTube oo fasaxantihiin laakiin sida caadada ah title-ka lama bedeli karo title-ka waa inuu ahaado sida ay ku qoran tahay si aan fidnay dhibaatoan u keenin marka waxaan ku hadlaynaa yaa ka dambeeyay arintii qalbi dhaga dad badan ayaa social media ha shabakadaha idaacadaha meel walba ayaa maaragtay laga maqlay sheekadan xataa culimada ayaa hadda soo dhex gashay sidaan maqlay oo maartay ay muhiim tahay inaan ka hadlo qof walba hadii sidda cada loo hadlo waxa la leeyahay kala dawladda Soomaaliyeed dhibaato aad u weyn damage aad u weyn ayaa kasoo gaaray sababtoo ah damage kugu weyn dawladda soo gaaray wuxuu yahay ma ahan kaliya sidee wax u dhaceen inay dadku sheegaan wuxuu ahaa damage kugu weyn maxay u aamusay dawladda Soomaaliya luguma aqoonin afki baa juuqa gabay wax walba oo dhaca wadooyinka marka muqrama marka la sameynayo way hadli jireen marka maartay bad ay biyo soo tuqto way hadli jireen laakiin arintan way ka hadli kari waayeen taasna xoga wax la dhihi karaa qofka hadii uu transparency u yahay wax walba branka ay yaalaan waa ka hadli karaa marka dad ayaa maaragtay isu yimid oo maaragtay dowladda Ethiopia qaar Soomaali ah oo maaragtay dowladda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ku jira si ay u sameeyaan fake news aad weyn ay u sameeyaan marka arinta qalbi dhagax in Soomaaliya laga afduubay waa boqolkiiba boqol hadal iyo muran iyo sheeko kale kama jirto taas cid dhihi karta ma lama afduubin iska daa video la soo geliyay halkan baa Soomaaliya buu joogay halkan baa lagu duubay sheekooyinka saxda kama jiraan inta qofooda iminka daawanaysa waxaan isku raacsanahay dhammaanteena oon xaqiijinaynaa qalbi dhagax oo ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo aan la tirsanaa in Soomaaliya dhexdeeda laga afduubay marka isagoo willing ah asoo ogol waddanka intuu diyaar raaxay lagama tegin marka waxa ugu horeeya ii sheegay waxay tahay in qoyskiisa hoose la soo xiriiray iyo tolka iyo gaashida la soo xiriiray oo la ballan qaaday lacag iyo waxyaabo badan oo la yiri ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka qayb galo dhismaha ka socda dowladda deegaanka Soomaaliya ee Ethiopia isla markaana waddankiisa uu ku laabto taas waxba kama jiraan iyagana way diideen marka sheekooyinkan marin habaabka ah ee dadka laga dhaadhicinayo waxba kama jiraan arrimaha waa inaan kala saarnaa dad ayaa waxay rabaan inay dad ka dhaadhiciyaan in isagoo diyaar raacay ama maartay baabuur ama bishkileeti ama baaskiil qofka soo yaqaano uu Ethiopia u tagay ma tegin waa la afduubay okay tan kale oo xigto oo halista ah ee ugu daran waxay tahay in la sameeyay fake news aad u weyn fake news kaasna sida aragteen marar badan aan soo dhigay waxaa ka dambeeya shakhsi lagu yaqaano face maaragtay fake news lagu yaqaano oo Ethiopiana oo journalist ah oo wariye ah oo taariikh aad u dheer leh wolkayga ayaad ka eegi kartaan iminka waxaa la yidhaahdaa Elias Masete Taye ayaa la yidhaahdaa wuxuu u shaqeeyaa Association Press waa maaragtay hay-adaha maaragtay warbaahinta kuwooda ugu waaweyn oo maaragtay website-yada iyo joornaalada sida New York Times, Daily Mail, Guardian, Fox ay ka qaataan akhbaaraha marka ninkan Elias Masrati Taylor yiraahdo taariikhdiisa aniga si fiican ayaan u socday waxaana aan ogaaday sanadkii hore dhamaadkiisa October xilli shaqada laga eryay Association Press laga eryay
xilligaas Ilyaas wuxuu sameeyey in a fake news oo been abuur ah uu ku soo qoray Association Press, isla markaana ay qaateen Washington Times, New York Times, San Francisco, journal ka soo baxa Los Angeles, Minnesota, meel ba ay qaateen, isagoo yiri diyaarado kuwa dagaalka ah oo Eritrea ay leeyihiin ilaa iyo bayloojkii waday ayaa intay soo goosteen waxay kasoo degeen Addis Ababa kasoo degeen ama base ciidamada Ethiopia ay ku leedahay meelaha kale. Marka arrintii marka la baaray oo la ogaaday waxay noqotay fake news, Association Press raalli gelin ayuu dowladda Eritrea u siiyey, meelihii kalena waa laga saaray, xilligaas shaqada waa laga eryey. Marka waa shaqsi maaragtay qora u qora Association Press, abnews.com.org meelka ayuu ku jiraa, wuxuu uu tabcan la shaqeeyaa oo maaragtay dowladda Ethiopia oo waddankiisi ah. Marka qofkana waddankiisa tabcan mar walba waa difaaci kara, laakiin marka aad journalist aad tahay ama wariye aad tahay oo aad soo baratay waa inaad ahaataa shaqsi dhexdhexaad oo impartial ah. Marka fake newska xagga arintan waxay ku dhegtay 100 degree centigrade ayay ku dhegtay shaqsigan marka la dhoofiyey. Dad badan ayaa waxay ka hadleen oo yiraahdeen oo markii ugu horreysay ma ahan maaragtay dad la dhoofiyo, maxaa arintan lagu hadlayaa. Dad ayaa waxay keeneen inay socodsiyaan ay rabeen, dad video laga soo duubay been abuur ah oo la yiri hebel iyo hebel oo lacag la soo siiyey, masaakiina lacag la soo siiyey oo Soomaali ama Itoobiya ay joogi karaan, le xabad ba halkan iga dhacday, waxay igu dhuftay qalbi dhagax ayaa iga dhuftay, halkanna wax budla iga dhuftay. Marka anaga maleynahay qalbi dhagax waa nin saint ah oo maaragtay oo la siyaarto oo weligiis qalad u galin lama dhihi karo, sababtoo ah jabhad buu ahaa oo la fog ka tirsanaa. Waxaa laga yaabaa inuu xasuuq uu ka qayb galay, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato u geysay dadka degan deegaanka dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa la sameeyey si arrinta loo daboolo fake news ayaa dadka laga dhacay. Fake news kugu horreeyay wuxuu ahaa in la yiraahdo isaga ayaad sidii doonay ku tagay oo isdhiibay, taas been ayay ahayd. Dad masaakiin ah ayaa laga soo duubay video, laga soo duubay oo la yiri saan buu noo galay, si justification lagu sameeyo arrimahan jira oo la yiraahdo ninkan wuxuu ahaa nin maaragtay mashiidii ah ama dadka dila oo dhibaatay ayuu ahaa. Tiina waa socon weysay. Marka Association Press-ka iyo Washington Times isniinta oo berri ah insha Allah ayaan akhbaar ka sugayaa, akhbaartaasoo ah in ay gudbiyeen fake news, sababtoo ah sources, markaad tahay professional journalist, markaad tahay waxaa lagaa doonayaa sources ah in macluumaadka aad tidhaahdid waa sources, waxaan ka helay sources hebel iyo hebel iyo hebel, ama aad qarisid waayo source qaarkood lama sheegi karo, sida hadda aan idin soo wadaadin sheegi doona arrimahan, qaarkood lama sheegi karo sababtoo ah haddii kale cid macluumaad ku siinaysa bay raadiyo ma jirto. Marka Ilyaas waxa ku weheliyey oo contributor ku ahaa Wiil Soomaaliyeed, aniga aqoon uma leh runtii, xalay haddii aad eegtaan Facebook-gan waxyaala isugu gudgudbinay, Cabdi Guuleed ayaa la yidhaahdaa, isaga ayaa ku qoran meesha ugu hooseysa, Cabdi Guuleedna wuxuu ka mid ahaa contributor. Marka contributor markii aad tahay oo aad tahay journalist oo contributor, micnihiisa ma ahan in wax alla wixii meesha ku jiray adiga aad soo qortay, laakiin contributorka waxaa la rabaa haddii magaciisa meesha uu gelayo Association Press uu gelayo in isaga uu yiraahdo arrimaha sidan ay u dhacan, ama video la keeno ama qoraal la keeno, ama uu yiraahdo source waxaan ka helnay in isaga uu isdhiibay. Source waxaa la dhihi karaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ciidamada sirta ee Ethiopia ayaan ka helnay macluumaad, tabcan lama dhihi karo hebel hebel jaamac oo ah lama dhihi karo, laakiin source xataa laguma soo dirin. Marka Cabdi Guuleed brother, haddaad daawanaysid shalay waxaad ku murmaysay oo aad lahayd magaciga ayaad xumaysay, aniga magacaaga ma xumaynin, adiga waxaa lagu soo dhex geliyey magacaaga nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya, Soomaali ku dhashay, askarta Soomaaliya kamid ahaa, in aad dadkii Soomaaliyeed ka dhaadhicisaan inuu yahay maaragtay nin isdhiibay inuu yahay. Marka magac halka soo kimaan. Marka Ilyaas waa nin oo discredited ah, wuxuu sameeyey tan kale. Dadka intooda badan waxay aad uga xumaadeen Cabdi Guuleed markii qoraalka aan soo qoray, Ilyaaskii uu arkay oo Itoobiyaanka uu arkay, af Soomaaliyaan ku qoray, tabcan waa adagteen, oo uu yiri maxaa laga sheegayaa bal Cabdi Guuleed ii fasir. Cabdi Guuleed xoogaa sheekadii ka jiray ayuu ka dhigay oo qosol qosol ha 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 iyo lol iyo waxaas ugu soo qoray, taasna xoogaa u marayn maayo in professional journalism oo qof oo maaragtay warbaahinta wax ka yaqaan uu sameynayo, laakiin hadda warbaahinta waxay iska noqotay sidii suuqa bakaar haya iska noqotay. Marka arintan halkan ayaan dhigaynaa. Marka Ilyaas Maser Taye ninka la yiraahdo
oo shaqada korna laga buriyay sheekadan waxa laga soo dhisay Itoobiya ayaa laga soo dhisay waxaa la yidhi Soomaalidu dad sidaa wax u aqriya ama fahmaya ma ahan fake news kengee laakiin markii magaciisa Elias Masir Tay aan arkay isla markii maskaxdeedu waxay ku laabatay 2016 bishii October 17-deeda mar aan aqriyay Association Press isagoo shaqadii laga eriyay si uu been u abuuro marka Association Press aad ayay awood u leedahay awood ugu weyn kama laha Soomaaliya Soomaali awoodeeda qof sida u xiiseeya oo qiimo u yeela male Association Press waxay awood ku leedahay opinionka dadka awoodda leh sida militariga madaxda Mareykanka Yurub iyo awood ku leedahay haddii ay akhriyaan yiraahdaan isaga is dhiibay xataa cid ka hadlaysa male xuquuqda Mr. qalbi dhaga qof ka hadlaya ba yaraatay ma jirto marka waxa la yiri galiya hadda waxaad samaysaan marka video-ga uu dhamaado Google gala waxaad qortaan magaciisa wuxuu ku qoran yahay dhankan iyo wuxuu ku qoran yahay Facebook-geyga qoraal ayaa jira uu leeyahay Itoobiya maaragtay oo xaqiijisay in uu soo dhiibay Obama wasiirka warfaafintan wuxuu yiri waad maqasheen marka sheekadii hal qayb waa kaas qaybta xiisaha leh waxay tahay in aan isweydiino ugu horeyn intaanan gelintan madaxweynaha intaanan ka hadlin inaan isweydiino qalbi dhagax waddanka inisu ku noolaa wuxuu ku noolaa muddo 3 sano oo continuation of security ma lahayn meeshuu doono ayuu ka deganaa reer ayuu ku lahaa waa iska nool wax dhiba maahayn marka hadda waxaa lagu qabtay ninkan waa looga ciidamada sirta ee Itoobiya waa kuwa ugu awoodda weyn ugu maaragtay ugu adag hadii laga reebo South Africa nin iska daaya gaalkacyo jooga xuduudka u dhow iska daaya qof maaragtay oo baraawe ama xamar weyne ama meel kale joogay soo qabsan karaan haddii rabaan ama ay dili karaan marka waxaanu doolaynaa dadka inaan qalbigeena aan saano furno waxaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo sida la xaqiijiyay oo video laga dubay videogaas waxa dad ayaa isku dayay inay justification u sameeyaan oo been abuur ay ka sameeyaan oo yiraahdaan ninkan oo ujeeda markuu leeyahay halkaa soo qabtay xaafad waxyaalaha soo xabta ma jiraan marka gaalkacyo marka laga soo qabtay waa naqaanaa gaalkacyo iyo goday ama gaalkacyo aad sababa intay isu jiraan iyo intay isu jiraan Muqdisho iyo goday iyo Muqdisho iyo aad sababa intay isu jiraan marka haddii ay u baahan yihiin shakhsigan ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso ama irhaab inuu yahay ay ku tilmaameen waxay sameyn kareen meesha ay u iman lahaayeen ciidamo dhar cad bay u keen lahayn way dilleen kara aqlaayeen qof xusnaan lahaa male kow tan labaad oo muhiimka waxay tahay waxay sameyn lahaayeen intay habeenka u yimaadaan dadka Soomaalidu waxaan nahay waxaan ka dhalnay iska maaragtay iska gaajo ah oo hadii xataa dhowr kun oo dollar la siiyo la yiraahdo halkan noo soo geli meesha laga qaato jawaan madaxa loo geliyo sidii awalba sameyn jireen oo meesha doon laga rido kuwana waxay baheed iyagaaba u qaban jiray oo maaragtay waan ku xasuusnaa Puntland ka dhacday galmad way ka dhacday waqooyi way ka dhacday anagaaba ogtaas waa la sameyn karay marka lama sameynin gaalkacyo ayaa laga qabtay Muqdisho ayaa la keenay Muqdisho marka la keenayna sida la xaqiijiyay oo saaka laga soo xaqiijiyay meel dawladda ay leedahay oo kala duwan laba meelood ayaa la kala geeyay reerkiisa inay u yimaadaan waa loo diiday waxaa loo ballan qaaday in ayaama la barbaarayo magaaladiis lagu sii diinayo wax isaga shaki kaga jiray haba yaraatee ma jirto shaki ugu horreeya wuxuu ahaa markii la yiri reerkaa kuma soo booqan karaan oo ciidamo kala duwan iyo dad kala duwan iyo fara laga qaaday DNA laga qaaday la xaqiijiyay wax walba taas intaana ku sii fogaan waxaan rabaa dad ayaa hadda justification waxay u sameynayaan ama ay ku marmarsiyoonan isagoo leh markii la weydiiyey magac kale ayuu sheegtay waxay doonayaan kaas aniga xataa haddii halis aan ku jiri lahaa oo aan baqi lahaa nafsadayda dad kale ay qabtaan ma dhihi lahayn Cabdinaasir Ismaaciil baa waxaan dhihi lahaa jaamac hebel hebel baa ilaahda taas waa iska caadi marka dad ayaa rabaan in ay soo geliyaan marka ummadda Soomaaliyeed lama doonayo in la marin habaabiyo tan kale oo ka sii muhiimsan waxay tahay markii loo diiday in reerkiisa ay arkaan dad kala duwan ayaa u yimid tabcan shakhsiga afhayeenka u ah dowlad ONLF Ogaden National Liberation Army oo ah wuxuu eeda saaray 4 qofood ayuu eeda saaray madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Sambar Shoonis ah iyo sida uu yiri oo xogaa dad badan ay maaragtay surprise ila noqotay Bashir Gobe generalka oo la yiri waa dhanka security-ga ayuu dowladda Soomaaliya kala taliya marka halkaas aan ku joojino marka hadda maxaa dhacay horta madaxweynaha
as a knowledge ogaan asaga uu ogaa shakhsigan in gaalkacyo lagu qabtay ama xamar la keenay horta ma jirin ugu horeyn. Madaxweynaha ma uusan dalbanin, maaha marka inaan maalka halkan usoo fadhiisano madaxweynaha aan difaacno ama aan dhahno madaxweynaha waxba kama ogeyn. Madaxweynaha wax walba waddanka ka dhaca isaga ayaa, xataa hadduusan ogeyn, xataa haddii madaxweynaha aan shaqo aan ku lahayn oo uu indhihiisa ay ka xiran yihiin, wax walba oo waddanka ka dhaca isaga ayaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato la doonaya. Markaasee loo doonaya madaxweynaha waxaa dhacay, dad ayaa jira, marka connection ayaa jira, kasoo bilaabanaya galmudug oo siyaasada waxay ahaataba dadka qaarkood way fahmi karaan, ilaa iyo Muqdisho imaanaysa, kaasoo ah in dad ka mid ah dadka qaarkood oo la yaqaano ay isku dayeen afartii bilood ee ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda la istuso iyadoo lasoo marayo dhanka iyo Itoobiya. Marka qof excuse uga dhigaya ama justification uga dhigaya haba yaraatee ma jirto shaqsigan Soomaaliyeed ee la afduubay oo xagga la geeyey. Marka haddaa isleedihiin Cabdinaasir maanta wuxuu halkan usoo fadhiistay inuu dowladda difaaco, isnoobaa dowlad difaacid maahan. Difaaca ugu horeeya waa qalbi dhagax ayaa la difaacaya, iyo qoyskiisa iyo wadanigan Soomaaliga ah ee markii ugu horreysay taariikhda laga afduubay waddankiisa gudihiisa. Xataa waqtigii saan hore u sheegay warlordka Soomaaliya ka jireen arrintaanoo kale ma dhicin. Warlordskii dadka dhammayn jiray Mooriyaantii markay joogeen, xataa wadani Soomaaliya ilaa laba dhagax maaragtay intiin hadda daawanaysay 2000 ah, iyo anoo kale lamid ah, waa nin Soomaaliya, waa Soomaali ku dhashay, Soomaali ku koray, reerkiisa degan yihiin, marka qof Soomaali mawjuuday male. Marka sheekadu ma ahan dowladda la difaacaya, laakiin waxaa jirtay, hadda ma isweydiisay dowladda maxay u aamusan tahay. Sheekadan waxay dhacday muddo iminka 10 maalmood laga joogayay dhacday, dowladda maxay u aamusan tahay. Waxa socda baaritaan hoose ayaa socda. Marka saaka waa laisoo wacay, maaragtay qaabka la iisoo wacayna wuxuu ahaa qaab xoogaa aniga runtii surprise ila noqotay, sababtoo ah saan idinku sheegay video kan ka horeeyey, dad dowladda ka tirsan ama wasiira ah ama maamul wax og ah asbuucan oo dhan telefoonada way iga dansadeen. Su-aalihii aan weydiin lahaa oo social media hoos aan ku weydiin lahaa waa layma soo jawaabin. Kuwa ugu fiican waxay yidhahdeen suulka saan laygu taageray, jawaabna layma siinin. Wal tabcan aniga dowladda xataa hadaan kasoo horjeedo as journalist, professional journalist oo soo bartay journalistima, haddii macluumaad la iisoo diro lagama yaabo inaan Facebook soo dhigo oo yiraahdo haye screenshot kan bal eega. Waxyaala qaarkood professional journalist dadka lama soo dhigi karo. Laakiin cala ayi xal waa laga aamusay, dadkiidii maalin walba ismaqli jirnay waa laga aamusay. Marka waxaan u malaynaa arintan in ay la xiriirto arrimihii hore u dhacay oo maaragtay bariiri dadkii lagu laayay oo ra-iisul wasaaraha uu kasoo saaray amar ah in social media-ha ama maaragtay warbaahinta aan lala hadli karin la amar dambe. Laakiin warbaahin cid sugi karta male 10 maalmood dowlad dimuqraadi lagu keeno cid sugi karta male. Marka tabcan idinma sheegi karo wixii maaragtay aan ku wada hadalnay ama screenshot idinma tusi karo, waa iska fahmi kartaan for obvious reason. Laakiin sheekadan ma laga yaabaa dadka ii soo sheegay in la doonayo qiiq isu qaris way dhici kartaa, sababtoo ah qofka haddii uu waayo meel uu maro waxaa la isku dayay fake news in la sameeyo, Itoobiya dhanka association break laga sameeyo, in video dad dowladda taageera ay sameeyaan way socon weysay. Runtaa laisu sheegaya ma ahan dowladdeena inaan doonayn inay dhacdo ama dhibaato ay ku dhacdo, ma doonayn taban qof doonaya male dowladda Soomaaliyeed inay dhib ku dhacdo. Laakiin waxaa la isku dayay arrima socon waay. Arrintu waxay ku fiicnayd dowladda in banaanka ay soo istaagto, sababtoo ah lama dhihi karo madaxweynaha shaqo kuma lahayn, ra-iisul wasaaraha shaqo kuma lahayn, niisa shaqo kuma lahayn, hebel shaqo kuma, lama dhihi karo. Had dowladda iyaga ayaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed, marka xataa haddaysan ogeyn iyaga waa in ay responsibility-da iyo waxa dhacay inay qaataan iyaga ayay muhiimadda ahayd. Laakiin waxaa la isku dayay in arrintan kaarbedka hoos la geliyo way noqon weysay, arrinta way qaraxday sidii nuclear-kii North Korea kale u qaraxday. Marka waxaa la waayey qof control damage kana la waayey oo arintan yiraahdo war arintan way dhacday, annaga ka mas-uul ahayn, qalad baan sameynay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku codsanaynaa inay na cafiyaan, xataa hadday iga sameyn iyaga waddanka ka mas-uula. Haddii kale iska aadaan meelaha ka yimaadeen ay ku noolaayeen, dad maaragtay mas-uuliyadda qaadi kara sameeyaan. Marka waxaa la leeyahay saaka kulli aniga hadda waan maqlay waana soo geliyey, laakiin 100%-kiiba 100 ma ku kalsoonahay waxa la soo yiri maayo, been idin sheegin maayo.
dowladda Soomaaliya weli ma taageero? Waa taageeray dowladda Soomaaliyeed ilaa afkooda aan wax ka maqlo. Marka waxaa jira dad doonaya 4 bilood ee ugu dambeysay sheekada, haddii aan ma doonayo inay ku dheereeyo, dad waxaa jira 4 bilood ee ugu dambeysay doonaya whatever it takes. Sheekadan waxay ka bilaabatay waan xusnaa Nairobi, wixii ka dhacay oo maalintii motion iyo la doonayo dhinac kasin laga soo galo. Marka anigu dabcan eed saari maayo xildhibaan hebel xildhibaana ka dambeeya, sheekadan waa sheeko lasoo dhisay, waxaa laga soo dhisay meelo kala duwan oo dalka dibadiisa iyo gudaha ayaa laga soo dhisay. Xiriirka u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya waa taqaanan, ma ahan kuwii dowladii hore oo kale. Waxay noqotay mutual respect in dadka ay maaragtay ay wada shaqeeyaan, ganacsi sameeyaan, laakiin respectfully soo hayo. Marka dad ayaa waxay ka shaqeeyeen sidee, tan ugu horreysa waa sidee shacabka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya la isaga horkeeni kara. By the way, dowladda ma ahan farmaajo, ma ahan dowladda, waa prime ministerka, dowladda waa madaxweynaha, waa dhammaan dadka wasiirada ama isku jira dowladda. Marka wax walba jidka 30 hadii la xaqi waayo, macnaheeda ma ahan farmaajo ama qeyr inay ka dambeeyaan. Marka videoga halkan usoo fadhiisanay ee 2000 qof oo daawanaysa, ma waxaan ku difaacaynaa dowladda iyo qeyr farmaajo maya ilaa aan ka aragno wax. Marka waxaa la go'aamiyey 4 bilood ugu dambeysay sida shacabka Soomaaliyeed iyo la isaga horkeeni lahaa, waana laga soo shaqeeyey dowlad kale ayaa kasoo shaqeysay iyo dad kale ay kasoo shaqeeyeen. Marka hadda arintan waxay u egtahay inay succeed ku noqdeen amaba ayba arintii yoolkii ama goolkii ay lahaayeen ay gaareen, sababtoo ah social media ka sokow dhankii baarlamaanka, waddankii gudihiisa dibaddiisa, Soomaalidii oo dhan 90% siday dowladdii ay maaragtay ugu sacabtumayeen oo lahaa ilaahay dowladda aan ka dhig, waxay noqotay reverse, ayay noqotay upside down, ayay noqotay, taasoo ah in 90% ay kasoo jeestaan. Dadka shacabka hadday kasoo jeestaan waa disaster, waayo waxay ku xiran yihiin xildhibaanadooda, ay ku xiran yihiin xildhibaanadoodana qaarkood dadka ka dambeeya oo raba bal fiirsada sawirada qaarkood ee la soo geliyo Facebook, qoraalada qaarkood ee la soo geliyo. Ma ahan qof dee one way dowladda ka soo horjeeda ama other way difaacaya Ethiopia ama wax dhahaya. Tan ugu horeysa oo aan doonayno inaan isla ogaano, aan ku soo celcelinayo, waxay tahay qalbi dhagax waa la afduubay, waa very clear. Waxaa laga afduubay Soomaaliya, waxaana facilitated ku sameeyey ama u fududeeyey in la afduubo dad ka tirsan maamulka hoose ee dowladda oo qaarkood gala dhanka iyo villa Soomaaliya gala. Madaxweynaha arintan wuxuu ogaaday waqti aad u dambeysa oo aan waxba laga qaban karin, waxaan laga gaari karay waqti Ethiopiana iska daayo qof Soomaali iyaga ay qabsadeen oo ay warkeen inuu arkixisan yahay inay soo celin iska daayeen nin British passport haysta, passport English haysta oo kasoo horjeeday iyaga ayaa waxaa lagu afduubay wadamadan Suudaan, Yemen, meelahaas ayaa lagu afduubay. Yemen ayaan filinay tahay ilaa ay hadda solitary confinement ama good ayuu ku jiraa afar laansa. Marka dadka ku haminaya dowladda pressure ayay saaraysaa cadaadis Ethiopia, waxay soo celinayaan ninkan la yiraahdo laba dhagax, taas ninkan la yiraahdo qalbi dhagax, ha iska iloobaan. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dad badan berri wixii ka bilowda oo la yaqaano oo arintan fara kule xilka waaweynaya. Marka shacabka Soomaaliyeed oo idinka iyo aniga kamid aan ku qancaynaa, anigu u malayn maayo inaan ku qancayo aniga weli dowladda taageersan, sababtoo ah waxaa la doonayaa mas-uuliyadda meeshay ka timaaday iyo wixii dhacay in mar kale aysan dhicin. Mano fiicnaan lahayd in qalbi dhagax oo la soo celiyo oo Soomaaliya lagu soo celiyo, waa very unlikely in la soo celiyo, laakiin waxay ahaan lahayd maaragtay guul aada u weyn oo awoodda shacabka people power ay soo celisay ahaan lahayd. Laakiin Ethiopia runta haddii loo hadla, xilligan aan joogno ma rabaan qaabka ay dowladda farmaajo ay u shaqeyso, ma doonayaan. Qof walbana waa ogyahay. Waxaa kaloo aan maqalnay oo la rabay in suuqa la soo geliyo mudana qeyre markii uu tagay maaragtay Addisababa, shaqo fiican ayuu soo qabtay, wiilal aada u fara badan oo Soomaaliya la soo daayay, wiilashaas shabaab ma ahayn. Marka Ethiopia saa la socotaan shabaabka ma shaqeeyaan, waxay ahaayeen petty crime, qof baasaboor bug lagu qabtay, qof sharci darro lagu qabtay, qof dagaal galay, waxay iska ahaayeen maaragtay dad sidoo kale ama dad guri qarax lagu sameynayo sida aan ku aragnay maaragtay wariyihii weynaa ee boqorka bartamaha lagu haysiyo kale.
marka sheekada iyo la isku dabaqin la dhihin Soomaaliya iyo Ethiopia male extradition treaty male ama in mahabista oo la kala qaybsado Soomaaliya hadii ay saxiixday Interpol airport Muqdisho nin la raadinay waa la saajin karaa la dirka laakiin maxkamad ayaa la soo saaray marka sheekada ah oo maxaan anaga u gudbin weynay ma aragtay hal shakhsi boqol iyo laba boqol wiil oo Soomaali soo sii sheekada ismaale marka lama doonayo sheekooyinkaas in la isku qaldo oo la isdhex geliyo la dooni maayo kuwaas waxay ahaayeen dad iska baalgay ninkan laakiin waa very high profile oo waddanka gudihiisa marka qayre markuu adsabo u tagay mobilisation buu intuu soo afduway madax shan looga xiray video shan la soo qaaday oo xamar lagu keenay maayas diyaarad ayaa lagu soo qaaday si official ayaa loo keenay marka sheekadu waxay kasoo bilaabatay gaalkac iyo galmadu ayay kasoo bilaabatay dad ayaa ku jira raba inay carqaladeeyaan isla markaana raba inay afgembi siyaasad afgembiyadii xabad la soo qaadan jiray way dhamaadeen hadda afgembi siyaasadaysan oo awoodda baarlamaanka loo soo isticmaalo meel ku qoran arrintan ayaamaha soo socda hadduu la yiraahdo horta ilaahay naga hayo waxa dhacaya in xildhibaanadaas qaar ka mid ah ay soo abaabulaan motion ka dhan dowladda qeyre inay keenaan taas ayay ballan ku qaaday inay keenaan sababtoo ah maanta way qeylayaan gacmahooda ayaa saan isu saaran dhulka ayaysaan u fadhiyaan waxay leeyihiin yoolkii arrintii aan rabnay waan gaarnay marka wixii dhacay haddii aqli aan leenahay ma saari karnaa keliya xildhibaano ayaa ka dambeeyay qasimaymay xildhibaanadu wax kasta way samayn karaan wax kasta way abaabuli karaan laakiin meesha ugu dambeysa waa state of Somalia dowladda soomaaliyeed ayaa saxiixa ugu dambeeya leh marka lama rabo excuse in loo sameeyo dowladda la yiraahdo qofka ragga ah iyo dumarkaba in that case waxaa la doonaya markuu qalad galo uu yiraahdo gacanta inuu taago hadda madaxweyne tusaale ahaan madaxweyne waddan walba haddii ay wax ka dhacaan isagoo xataa aan ka warqabin oo aan ogeyn oo meel kale joogo waddan kale jooga isaga ayaa soo istaaga wuxuu leeyahay anaan mas-uuliyadii qaadanay madaxweyne kaliya ma aha koox haddii laga badiyo Champions League finalka ama Koobka Afrika wuxuu leeyahay tababaraha anaan mas-uuliyad garoonka ku jira maayo kuma jirin uu tababaray kale laakiin mas-uuliyadda sababta lagu yiri mas-uul waxa lagu yiri oo madax lagaaga dhigay waxay tahay responsibility in ay qaadato marka lama doonayo excuse inaan u sameyno aan idhaahno xildhibaano oo galmudu kasoo jeeda ama kuwa xamar jooga kuwa villa soomaaliya ayaa iskaashaday marka saaka marka la yiri madaxweyne waxba kama ogeen waxaan u qaatay face value waxa lahaa hadalku ii sheeg waa qaatay qaadashada macnaheeda ma ahan inaan halkan gasho aan yiri wax walba way dhammaadeen maasha allah ninka saas u ah maya ninkan qalbi dhagax la yiraahdo la iloobi maayo u malayn maayo in la iloobayo damage-ki iyo dhibaatada u keenay qaranka soomaaliya dowladda soomaaliyeed u keenay waxay noqonaysaa mid mar walba la soo xasuusto qof walbana uu soo xasuusto marka sida hadda arrinta lagu wado ay leeyihiin haddii ay run ay noqoto waxaaba la dhihi karaa waxbaa jira laakiin aqligaaga ma ahan keliya inaad ku fikirtid oo aad qabsatid hal meel oo aad tiraahdid meeshan ayaan haysanaya inaad sii furfurtaa waxa shaqeyn waaye haddii aan kusoo celiyo fake news-ki uu ninkan Ethiopian-ka ah oo history taariikh oo fake news leh oo association press u shaqeeya adduunka ugu weyn warbaahinta adduunka ugu weyn uu shaqeyn waaye waa faafay laakiin uu shaqeyn waaye waxaana gacan ka siiyey cabdi guuleed ma lihi maaragta waa wiil soomaaliyeed oo werye ah ma aaminsani subaxdii inuu soo toosay uu yiri maanta waxaan fake news sameynaya laakiin magaciisa ayaa maaragtay shaabaday ku dhegan tahay marka cabdi guuleed haddii shaabada magaciisa ay ku dhegan tahay meeshu yaallo haddii maxaa isku difaaci kara aniga haddii aan soo qori lahaa qoraalkaas oo aan dhihi lahaa Ethiopia ninkan citizen ayuu haystay waa sensitive ayaa layidhi marka cabdi guuleed isaga ayaa maxaa sensitive marka su-aasha kaloo imaan karta waxay tahay dadkan xamar saaki kala soo hadlay su-aasha kaloo imaan karta waxay tahay waxaan weydiiyey maxaad ula hadli weyseen ummadda soomaaliyeed su-aashaas ayaan weydiiyey maxaad ula hadli weyseen ummadda soomaaliyeed oo dhihi weydeen maaragtay qaabka maysan u jira ilan idinka waxaa laidinku yaqaanaa waagii baryo konton jeer inaad wax walbaad ka hadli jirteen oo facebookyada soo dhigi jirteen maxaa ula hadli weyseen jawaabta waxay no comment marka soomaalidu waxay ku maamahdaa durbaanka iyo dheesha haddaan wax ku jira maxaa habeenkii loo tumaa waa maaragtay mahmah muhiima macnaheedu waxay tahay waddankeeni soomaaliya ama dhaqankeen la arki maayo durbaan maalin cad banaanka lagu tumayo oo lagu dheelayo heelooyinkii iyo dhaantadii wax la arki maayo habeenkii unbaa la tumo marka su-aasha hadda wax dhan qarisa waxay tahay dowladda soomaaliya maxay u hadli laada
marka aniga hadii hoos la ila soo xiriiray ha u malaynayna qof waxa uu soo sheegay si wariinimo ah ma ahan dawladda ayuu taageeraa ma ahan inaan saaka aan soo fadhiisto aan dirac soo xirto oo aan u buraanburo ma ahan no way wixii fair ah laakiin dawladda in la taageeray iyo waxba faa'iido mayso waxay faa'iideysaa in aqliyan intaan ku hadalno anagoo soomaaliya oo aan idhaahno sidee wax u jiraan dawladda taageero badan ma kulmayso arrintan ha dadka intooda badan waa saddex kategori u kala baxeen qaar dawladda si daacad ah soomaalinimo u taageersanaa oo aniga aan ka mid ahay waa kanii jabay aniga kanii jabay waa kanii jabay aniga taageeradii ma kala noqday maya kala ma noqon weli dad waxaa jira dawladdan haddii wax walba oo adduunka ugu wanaagsan oo soomaaliya sida ay ka dhigto singapore ama hong kong ay ka dhigto kale si kasta uga soo horjeedi lahaa waayo waxayba necab yihiin dadka dawladda ah ama dadka maaragtay u shaqeeya ama dadka waxay yihiin ha ku nacaan noocii doonaan qabiil ha ku nacaan waxay doonaan ku nacaan kuwa kalena waxaa adeegta cadowga soomaaliya ayaa adeegta waa wada yaqaanaa kuwaasa banaanka yaalaan ama ethiopia ama kenya ayay u shaqeeyaan jabuuti kuma diri karan waayo jabuuti mar walba waxay u taagan yihiin maaragtay wanaagga iyo horumarka ummadda soomaaliyeed iyo dad maaragtay istaediyada gobollada soomaaliya oo cadowga uu noo sameeyey ka mid ah oo aan aragnay oo taariikhdooda historigood aan ognahay oo somali state ku farxaya iyo dadka isticmaalaan inuu baaba uu sii noqdo marka dawladda soomaaliyeed in ay u dhacdo arrintan maaragtay ay sameeyeen ma wax fiican ba aniga shakhsiyan cabdinaasir ahaan ra'yigay haddii aan keeno ra'yigayga soomaaliga haddaan keeno maya dawladda soomaaliya imtixaan fiican in la geliyo oo ma aragtay lala xisaabtamo oo arrintan oo kale in aysan mustaqbalka dhicin ma wax loo baahan yahay ba haa taasaan aaminsanahay laakiin dadka fake newska soo qora ama waxyaalaha kala sameeya waxaa kasii daran dadka arrintan la yiri way soo abaabuleen way ka dambeeyeen ayaa kasii daran laakiin iyagana waxaa kasii daran dawladda soomaaliya oo amarka bixisay ilaan dadka xildhibaan awood uma leh in uu muqdisho inuu gaalkacyo kasoo qaado uu keeno waxaa la yidhaahdaa magaalada muqdisho uu ka qaado hadalka kale oo isaga uu igu yiri waxay ahayd oo runtii aniga aan iloobay oo weli shok igu riday waxay ahayd arrintan idinku wax ma fahantaan ayuu yiri maybe waa laga yaaba inaan wax fahmin maybe dadka muqdisho jooga ee dawladda ku jira naga waxbarasho fiican yihiin naga aqli badan yihiin wuxuu yiri waxaad ilowday arrintii daahir aweys baad ilowday ayuu yiri oo xagga galmudug laga keenay oo muqdisho la keenay oo lagu xiray oo ethiopiana u ahaan jirtay the most wanted man ninka ugu ay rabaan inay gacanta ku dhigaan waayo shabaab iyo maxkamadihii ka hor intaan la aqoonin dagaal ayuu kula jiray marka hadday arrintu sidaa tahay maxaa loo qaadi waayey ayuu yiri ninkan loo geyn waayey aniga runtii waan fahmi karay waayo wuxuu ka wado waayo adduunka waxaan ugu necbanahay sheekooyin aan islahayn in maaragtay madaxa laisu geliyo ama dadka yiraahdaan maxaa ninkan loogu doodayaa dad badan ayaa hore loo dhoofiyey ama ninkan dadkii hore loo dhoofiyey sheekadooda way soo bixi weysa waa la arki kari waayo laakiin ninkan sheekadiisa way soo baxday marka waxaan dhahay sorry baan idhi maxaad ka wadaa baan idhi xasan daahir aweys sab waxaa laga keenay galmudug xamar ethiopian most wanted ama maxaad ka wadaa ba u yiri waa ii jawaabi kari waayo marka su-aalihii aan weydiiyey inta badan runtii uu ii soo sheegay halka aan dusha aan kusoo qoray iyadoo highlight ah wax ma aragtay aniga aan shakhsiyan aan ku qanco male laakiin waxaan isiri bal ka fikiro asxaabta social mediaha facebook ay iskula jirtaanna bal iyagana u sheeg say u arkaan marka dawladda soomaaliyeed intaanan soo xirin barnaamijka dawladda soomaaliyeed mas-uuliyad ma ka tahay waxaan dhacay boqolkiiba boqol iyaga ka mas-uula hadal xataa kuma jiro waayo waddanka markii aad joogtid ee citizen aan maxkamad la saarin oo dastuurkii lagu tunto oo laga dulboodo oo laga afduubo oo waddan kale la geeyo adiga ayaa ka mas-uula tan ma ahan qof la yiri hebel baa muqdisho lagu dilay dadkii dilayna meeshii waa ka baxsadeen ma ahan sheekadaas sheekooyinkaas maalin walbay waddan ka dhacaan inta badan maaragtay ama ganacsi la isku haysto ama argixis ha samayso waa la iloobaa
لكن تن وي كسي حنون بدن تاي سببته وضع اي فرتي وضع وحي فرتي مقدشو ادو جوغا ان اذن مارتين نبت اذن كوه لينين او مارتي ودن درسك اهل وقو افتو بيو افدو بيد وحا كوان اكسن شاكدن نن جورناليستا اه او عرب اه او مارتي كقرة ودن كمريكن كو original وانا كرتونيستا او مارتي ولا شيء برازيل لكن برازيل ايو كل شيء وانن عرب او فلسطين او كرتون ايو قرا جورنالاد عرب ايو كسو قري ارنتان ايو كهدلي لو معلومات كهر وحو يري وا اب غبدي سيري نين درسكيسا اه كالي حوق قلكو اسو غليو اسو قبتي لمنت هي يري رنت اني الشوق اي يقول دائما كان انت سيده كسو قري ولي وحو كسو قري اف عرب ايو كسو قري aba nin dariskiisa uu yiri kaali gabadheeda kuf soo kala ayaa dhacday ayuu ka dhacday uu yiri Soomaali marka aabaha marka ma dhihi kara maaragtay ma dhihi kara hadii analogigan aan sameeyno qalad baa ahaado ma dhihi karna aabaha marka maya anigu mas'uul kama ii ma dhihi kara gabadha iyada maaragtay intay u soo labisatay soo qurxisay tiri nin iyo kaali xoog inay tiri marka analogigas ma socon kara ma socon karo ko tan kale oo la yiri maaragtay ninkan wuxuu ahaa maaragtay nin oo argagixisa ah oo wadankan waxa naga dhaxeeya xiriir wanaagsan ayaa naga dhaxeeya ma duuneyno maaragtay fahmiisa ma noqonay waxa la mid tahay gabadhan waxay ahayd gabar maaragtay dhib badan oo xaafada marka darasiyada wanaag fiican ayaa naga dhaxeeya marka ma duuneyno in dhibaato ay u keento sasa awdi loo kufsaday marka taas qofka aqligiisa ma gali kara analogy-ga waa isku mid wax uu islaam male kulli ninka carabka ah ee journalist wuxuu soo qoray anigu markii hore shoog ayaa noqotay laakiin analogy hadii ay fiirso waa isku mid marka mas-uuliyadda haddii gurigaaga odayaasha gurigooda dadka daawanaya qof walba gurigiisa isaga ayaa ka mas-uula sida dowladda soomaaliya looga doonayo inay ka mas-uul ahaato waddanka soomaaliya haddii xeebaha lagu soo turo toxic militarigan dekadahan la kala iibsanay waxaana dowladda soomaaliya ka mas-uula haddii mas-uuliyaddaas aysan qaadi karin waxay yiraahdaan thank you wa mahadsantihiin soomaalida diin qof annagana dhaama keensada waa kan noo keenay yiraahdaan markaas laakiin excuse yalla samayn wixii macluumaad aan ka rabo waxa laga jawaabi waa su'aashi ah dawladda aniga waxaan ba taaganahayba wixii dhacayba waa dhaxeen ma la soo celin karaa qofkii wili waa nool yahay qof dhinta ma ahan haddii awood ilaahay ay jirto markaas oo noo soo celiso waa la soo celin karaa ilaahay waxba lama laakiin historiga taariikhda laga labanno qof Ethiopia gacantiisa galay in la soo celiyo adii waa dadka wayna adkaanaysa wayna adag tahay qof walbana waa ka dirsan waa ogyahay marka haddii la doonayo laakiin war sawirka madaxweynaha soo qaado ama qeyre ama hebel ama soo qaado meesha soo dhig waxa dhahdaan dowladda of course annagu waa soo dhigayna waa soo gudbinayna laakiin macnaheeda waxaan soo ogaanay breaking news oo ah in dowladda shaqaysan ku lahayn dowladda la qalday iyo nonno taas ma samayn karno taas munaafiqnimo ma noqonaysa hypocrite aad noqonaysa marka ma samayn karno waxaan loo samayn karin waxay tahay dadka aan la hadlayno ee ku jira social media ama warbaahinta ku jira oo intaas ah aqliga annaga nagu jira mid ka weyn ayaa ku jira taas ayaan aaminsanahay marka maanta haddii ay kaaga barteen wax maaragtay dhexdhexaadnimo ah wanaag ah soomaalnimo haddii aad tiraahdid meel hadda sawirkan soo gelaysaaka qof baa wuxuu ku soo qoray Cabdinaasir oo malaalush baa lagu soo diray runtii usually dadka oo Facebook comment ka bixiya ra'yiga dadka waa siiya waxaan dadkan ra'yiga siiya dadka caayta blog baan saaraa laakiin ra'yiga dadka waa siiya ra'yiga kasta qofku u sheego waxaan isku day inaan ka jawaabo ra'yiga uu qofka u dhiibtayna mar walba dhageysa laakiin ra'yiga qaarkood waan ku xanuunsadaa maanta qof xataa dhalinyaro oo Soomaali ah adiga ku dhageysan jira hadduu maanta uu yiraahdo xataa naas malaarish baa lagu soo siiyay xataa waxa aan soo geliyay iyadoo qofkii aan ka dhergin marka soomaalidu ma ahan dad aqli xun ma ahan waa dad xadaarad leh dadkan waxay leeyihiin maxaa loo buunbuuninayaa arintan ma dowladda maya dowladda cid doonaysa mal inay dhacdo no one wants dowladda soomaaliya inay dhacdo dowladda soomaaliyeed u dooni mayna in arintan daraaddeed u dhacdo sababtoo ah adduunka balance ayaa la sameeyaa arintan dowladda ku dhici karta way ku dhici kartaa dowladda laakiin dowladda Soomaaliyeed inay ku dhacdo dooni mayna Soomaaliya dhibaato soo gaarto sababtoo ah cadawga Soomaaliya ayaa fursad helaya
waa laga shaqeeyay arintan gudaha iyo dibadda ayaa lagu shaqeeyay. Arintan ma ahan gaalkacyo iyo goday, gaalkacyo iyo addis abeba isku jiraan iyo muqdisho intay isku jiraan. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan dadka istaadiyada haysta waxay la tashan jireen markay imaaraad ay dekedaha ku soo iibinayaan, ama markay maraykan tegayaan, ama markay arrimo dibad ay soo saxanayaan, waxay dhihi jireen reer muqdisho arintan balse u aragtaan wax walba inay muqdisho kasoo bilowdaan. Maya muqdisho wax kasoo bilowda maalm, awoodda muqdisho way kooban tahay, laba farood aysan ku yidhaahdaan waxay doonaan ayay samaynayaan. Marka gaalkacyo iyo addis ababa intay isu jiraan ognahay, xuduudka gaalkacyo intay isku jiraan, shaqsigan 3 sano waddanku ku noolaa, marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad isu keentid. Marka ma qaadan karnaa wixii saaka la isoo sheegay oo ahaa madaxweynaha ma ogeyn? Maybe madaxweynaha wax walba oo waddanka ka dhaca feer ma aan ligada waa og yahay, laakiin ingiriisku wuxuu yidhahdaa maraykanka back stops with him, shilinka asuu agyaalla ula istaaga wax walba, xataa haddii aanu ogeyna madaxweynaha isaga ayaa ka mas-uula. Marka hadda tusaale ahaan dadkii bariira lagu laayay oo kale, madaxweynaha maasaa amray dadkaas la laayay? Maya, madaxweynaha ma amrin. Ma qabiil buu ku amray? Ma amrin. Ma wuxuu ku amray in la laayo qabiil kale ka sujuuda? Maya, ma amrin. Ma ogolaa in dad shacab Soomaali la laayo? Maya, madaxweynaha Soomaaliya ka mas-uulowdo. Laakiin isaga ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda waxaa lagugu dhiibay waa taas. Haddii meel supervisor lagaaga dhigo warshad, haddii gurigaaga aad joogtid, gurigaaga adaa ka mas-uula, gurigaagana ka mas-uula. Qof kale mas-uuliyad ma saari karo wixii ka dhaca. Laakiin waxa ugu daran ee dowladda hadda haysa yaa idin sheegaya. Marka dowladda Soomaaliyeed aan isweydiina maxay u hadli la'yihiin shakiga? Aniga saaka hadalkaan ku yiri shaqsigan markuu ila hadlay wuxuu ahaa shakiga waxaa sii kordhiyey dad xataa idin aaminsanaa oo boqolkiiba boqol oo maaragtay wax walba aad dhahdaan aaminsanaa ayaa hadda shaki galay. Waxay leeyihiin dowladdan maxay u hadli la'daa? Waay anaa ka mid ah, ani shaki wuxuu ii galay dowladda Soomaaliya maxay u hadli la'daa? Dowladdan ma ahan dowlad aamusnayn jirta ma ahan. Waxay leeyihiin boqoraal waxay sameyseen, afhayeen ayay sameyseen. Maxay u hadlayeen wasaaradda faafinta? Maxay u hadli la'dahay? Maxay u hadli la'dahay? Wuxuu yiri maaragtay ra-iisul wasaaraha ayaa hore u yiri yaa la hadlin social media. Okay, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa dadkii u keensaday oo ayaan dhexdaas ku yiri arrintan waa sensitive, kama hadli karno. Isla kaas ayaa waxaa lagu soo qoray association press inkan ilaas la yiraahdo, a very sensitive issue ayuu yiri. Marka ma dhihi karnaa shaki ahaan, ma dhihi karnaa sheekada ninkan Itoobiyaanka uu soo qorayo iyo ninkan Cabdi Guule la yiraahdo xamar u jooga iyo dowladda, ma hoos ayaa laysaga baaqayaa? Hadii uu shaki, waan geli karaa, waa dhihi karnaa. Maybe ma jirto, laakiin waan dhihi karnaa arintaas waa jirta. Waayo ereyada aniga analyse aan ku sameeyey, aan si fiican u fiiriyey, Associated Press lagu soo qoray oo ninkan Itoobiyaanka uu soo qoray, oo by the way hadda ka horna shaqada laga buriyey been abuur uu soo qoray, iyo Cabdi Guule, iyo ereyada ka soo yeeray afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha waa isugu dhowaayeen. Marka ma waxaa jirta arrimo hoose oo la doonayo? Aniga ma doonayna sirta Soomaaliya in banaanka lasoo dhigo oo wax walba, inkastoo awalba maaragtay Gabre markuu madaxtooyada ku jiray uu wax walba maaragtay uu akhrin jiray, ayaan dara ayaa nagu dhacday. Marka in la ilaawo ma ahan qoyskii iyo maaragtay reerkii uu ka dhashay iyo dadkiisa in la ilaawo ma ahan. Haddii ninkaas la yiraahdo qalbi dhagax uu dembi uu galay, dembiga meesha uu markaas u joogo annaga muran ma ahan lahayn. Haddii lagu qaban lahaa soo goday ama qalaafay dhulka Soomaaliyeed ee maaragtay DDS-ka, haddii lagu qaban lahaa Soomaali shaqo kuma lahan. Waa sovereign nation, waxaad aaminsantaha iska aaminsano dhul waa Soomaaliyeed ha ahaado, laakiin adduunka siyaasad iyo politics ayaa lagu shaqeeya. Annaga ka murmilayn sheekadaas waxay ahayd internal affairs ayay ahayd, laakiin caasimadda Soomaaliya marka qof Soomaaliya oo veteranka adduunka reer North America ayay yaqaana aad ayaa loo qiimeeyaa, oo ciidamada qalabka sida 77-dii ku dhaawacmay ka qayb galay dagaalkiisa oo Soomaali ah, sida adiga Soomaali u tahay ana Soomaaliyan u ahaa, haddii magaalada Muqdisho laga dhoofiyo ninkan lama tarxiilin oo lama dhihin Sacuudi ayuu jooga lasoo tarxiilay, magaaladaasi kale lama dhihin ama Mareykan laga keena oo god la geliyo, waxay noqonaysaa waa arrin halis ah, very dangerous situation ayaa bilaabanaysa. Marka dambe ama nin xildhibaan ama nin ganacsada ah, nin ma aragtay siyaasadahan laga soo horjeedo, ayaa waxaa dhacaysa marka dambe la yidhaahdo waxaad kasoo horjeeda wadan hebel ama wadan hebel, waa lagu dhoofina meesha lagu geynaya. Sababta loo sameeyey maxkamadda, sababta loo sameeyey dastuurka, waa xuquuqda ninka isirka Soomaalida lagu ilaaliyo ayaa loo sameeyey.
تاسو قال لي المحكمة ده لصارية محكمة مركز لصارو أنت بدنا تصور كأي هدي لصارو هدي لوهلو وقرين لصيو والرحفان وقاتك هدي بحبسي دائما حتى لو حكم قلت بجلع وهل الجيم ودن كيسة لكن قفان ما عرفتي انتربول عن هذين لك انتربول من هذين حتى الشرعي ويا لي انترناشونال بوليس كيو يونايتد ليش كذا جميل انتربول من هذين نيكا نيكا وانتو هنن ما كرت هاي نن ما عرفتي مقدشو نبدي سو بقية أو مال جود سكجر إن أو قال كعيو أو ما عرفتي بس عاشين تقول فرح بدن يتوب يلا شقي سيكونوا ليه مش تجلها تات كانوا يكون يبسنا يعني تات سومالي وحجرة they sell their own soul نفسه ده إيه يبسنا يعني مركا ما كرت إنه تجلها مركا الشركة ده ما أهن كليا طلب نجح ولا في دبي يتوبي سومالي دولة هبنا على كليا معهم مرة من مسكح ده أنا وين إن النارو أن كسر إنه أن سو قابنه بل أن سكينه واي محوك سميني مقالة ده قال كعي واي قال كعي هدي لقبتي هرو لو قدو فيما يباور لو ساري واي واتسابة لو جين واي واي دولة إتوبية اي ريسكي اي غبق دي او تري او سومالي سومالي دي هرما احاني هدى مدفعين عصب اتكلا اي يميد هدي مقدشة انجينو ريسكي انجلينا محالو سمين واي مركة تاس واحي كتو سيسا مركة هرب إتوبية نيسا نعنا كل جين سومالي اقبتين تبان إلفا سومالي سوم دولة أشقيسة موحية عتب إيو محا الدولة أما قال مدرك أما بونتر الماشي لقى قبته بأي عتب قال تحيو محي أمر كان أن وينجرن أي وجه شيء باركتي مقدشو موحنا الذي هن دولة سومالي مقدشو جوكت قال مدرك أما بونتر لنا أما جوب لنا أي أمر بحنا يس إسلام مانتر أي كان رواقي مية شيء كذا ويك وين تاي مارك دتك الدنيا إن شيء كذا وحي كبل عتب بلا سومالي دتك سوبر جدا يا سمي أنت maybe aniga dadka way leeyahay ma kidadka intooda badan majority ma leeyahay sababta waxay rabaan wax cadeyn ay rabaan waxay rabaan umada in la soo hor fadhiisto oo la hadlay dunida ma aha rational iyo emotional iyo dowlad hadda cad iyo ninkan sidaan buu ma aha waxa la doonayaa wax aqliyan bal aan sukeyno why su'aal wax walba dhaca inta la video ku dhiraan waxa jira su'aalo iyo jira isweydiyo waxa jira timeline marka diqof maanta la dilo meel lagu dilo waa in la baara sidii aan uga hadlay wasiirkii allahu naxri israaj iyo aidid oo kala wadaa timeline waxa weyn la sameeyay la sii eega la soo bilaaba goormuu joogay muqdisho magaalo kale ma tagay gaalkacay maxaa geeyay gaalkacay ka soo qaaday gaalkacay qabtay xamar yaa keenay communication kiya sameeyay wixii oo dhan hadii la sii baaro the back smell buu ku dhamaanaya لكن دولد وإن أي مسؤولية أي قادتها هذا مانتك وحان هبا غرافيك هدي لا سميه ودولد تاقيري دي بشي هوري بشان مانت لا سميه وحان هبا إن غرافيك بشي هوري وسيدان أها كان مانتنا أسان أسي سعود ولي أسي سعود مو دولد الصوماليا أي أرنتان كآموسو مو دامي شو سيقاريو تن أنا ما أنفلين Somalia the dowlad taageer hadii aanahay ma aanan filaynin tan oo kale inay wadanka ay ka dhacayso tan waxay noqotay hata dhaqaale ma dagaal suuq aadama wax suuq aadama ahan dowladda iska dhaafto qiiqa suqariska umada hala hadasho dhalinyarada Soomaaliyeed odayaasha gabdhaha wiilasha ha soo horfadhiistaan qalad ma galeen haa yaan qalad galin ilaah uma qalad galeen qof walba oo bani aadam naf ku jirto qalad uu gala hay raahdan anaga dhiibnay cadaadis ayaan la soo saaray wax walba sababtoo ah dowladda Itoobiya iyadoo sidan ay tahay cadaadis ka soo saari kartaa waxay kaliya ay ku dhigi kartaa ciidamada wadanka kala baxaya waxa dhacayna loo geeyay waxay ku dhigi kartaa qalalaas ay ka abuur kartaa gobolada kale marka waana la qaybiyay horaan loo kala qaybiyay marka hadda qaybiski Itoobiya annaga iyada ka dambeysa oo na qaybisay miraheedi iyo beertii ay soo baxeen beertii fruitki ka soo baxayay cunayaan marka kan waa fruitki ka dhashay waaye dowlad goboleedan lagu dhigay lagu dhisay waxyaalaha loo sameeyay marka sheekada simple inaan ka dhigo dowlad farmaajo qeyr ah ayaa saan lahayd sidaan waha har dhaco ma ahan waxaan doonaynaa maskaxdeena in aan sii weynino oo aan raano arintan sidee ku dhacday aniga shakhsiyan arintan saakale isoo sheegay kuma aanan qancin idinka idin sheegay kuma aanan qancin laakiin waxaan isiri bal asxaabta la qaybsanay sidii kuma aanan qancin kumana qancayo ilaa aan ka maqlo dowladda Soomaaliya ay hadasho press conference oo loo madax banaanyahay ay ka hadasho ila qalbi dhagax waxa ku dhacay la sheego meeshii ku jiro la arko qaabka loo hayo aniga kuma qanacay kulli aniga shakhsiyadeeda way idinkana waxa laga yaabaa inaan ku qanacsan ama aan qanacin saaki waxa la isoo sheegay su'aalihi no comment liiri ku qanci ma yani marka dad ayaa shaqada laga erinayaana arinta ma soo xireyso sababtoo ah waxa la dumaha lagu eriyay shaqada hadii la yiraahdo ninkan ayaa saxiixay isaga ka dambeeyay hebel hebel oo masuula ما
baybi dad qaar kooda ku qanacayaan laakiin ani wali waxaan rabaa inaan ogaado dastuurkii maxaa lagu istaagay calanka Soomaaliya maxaa lagu istaagay ninkan veteranka ah oo maalintii waddankiisa u soo dagaalamay maxaa lagu dhiibay xagga hadii laakiin ninkan uu ahaa nin dhibaato u geystay dowladda deegaanka Soomaaliya waa in maxkamad la saaraa wixii maalintii dacwo lagu hayo la keenaa ka bacdina maalintii xabsi la geliya hadii oo Soomaaliya Itoobiya ay ka dhaxayso heshiis ah in maalintii extradition marka dadka maxaabiista qeyre uu ka keenay yaa lasu qaldan iyo extradition waa ka duwan yahay maxaabiis waa la soo diri karaa sababtoo Itoobiya lacag maxay ugu bixinaysa Soomaaliya raashinkooda isku soo dhiibaysa xamarisa keenaysa marka damage is done dadka maskaxdooda looma celin karo 22 bishii ogos looma celin karo 23 ayaa intan ay dhacday waa sii faaftay way ka sii dartay moo dowladda ayaa musuntahay moo shakra ay sii dhamaanaysay noqonaysaa marka insha allah waan soo afjaraya aad iyo aad umaadsan tihiin sii qeybiya fadlan taatan ka bedelina wixii ra'yigiina aan marwalba ku qora waan ku faraxsanahay laakiin waxaan aad uga xumahay waxaan aad iyo aad uga xumahay tv-yada soomaaliya oo la yaqaano websayada farshaxanka ah websayada qaarkood ee soomaaliya oo arintan ka aamusay qof walba wuu yaqaana waxaan ka hadlaya dadka la iibsaday ayaan ka hadlaya dadka lacagta lagu iibsaday ayaan ka hadlaya ama ha ahaadeen dowladda soomaaliya ama dhanka Itoobiya ama dhanka DDS ahaadeen dadka la iibsaday oo ka aamusan arintan xataa debate in laga sameeyo diiday dadkaas you know I don't have to name anybody qof inaan sheego ma jirto kulligeena aqligi aniga weyn ayaa ku jira ma doonayo dadkaas waxay ka sii daran yihiin kuwa doonaya inay qariyaan sababta oo warbaahinta Soomaaliyeed haddii ay qariso arintan dhacday wax walba way qarinayaan sababtoo ah money talks ayay noqonaysaa waxay noqonaysaa ninkan Itoobiya ka waddankiisa u heliyay noqonaysaa maxaa adiga ka duwan inaad waddankaada u helisid Soomaaliya xataa how professional journalist laakiin haddii sheekada ay noqoto Cabdinaasir waxaan kuu soo dirayaa $5,000 waxaad ifaafisaa $5,000 ayaama ku dulxis kartaa laakiin damiirkaaga iyo conscience waxaad noqonaysaa sidii dowladdu kale noqonaysaa nacas baad noqonaysaa marka dadka TV-yada iskale oo dowladda Soomaaliya mar walba inay dhacdo habeen walba u heesi jiray oo hadda arintan kale qof walba idin yaqaana kulliin waa taqaanaan TV-yadaas ku soo qora meeshaan sheeg ani ma doonayn magacaydan sheego iyo shabakada farshaxanka ah oo madaxda Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo South West meel walba habeen iyo maalin wax ka soo qori jiray maxaa wax ka soo qori waayay fahmaysa aniga maanta dan iska aamusay waxa lilaha Cabdinaasir waa hadli jirtay maxaa dhacay maxoogaa adin lagu soo tuuray no aniga nobody alxamdulillah I work very hard qof waxa mustur laakiin waxaasna waxa iga sii weyn soomaalinimadeeda ayaa iga sii weyn soomaalinimada wax la heli kara maaha laakiin dadkaas warbaahinta ku jira oo jeebka ah sida aan loo ilaabi doonin qalbi dhagax waxa lagu sameeyay iyagana yaa la iloobin waa dad jeeb ah oo la yaqaano qof walba la yaqaano ama UK ama North America ama Soomaaliya meel bay joogaan dadkaas they sold their own soul nafsadooda iyo iibsadeen waddanka iyo iibsadeen dadkaas yaa la iloobin u fiirsada maxay uga hadlay yihiin waa muhiim in laga hadlo waxaan arintan waa arinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya hadda agtaalo soo marta marka wixii soo kordho insha Allah waan idin soo gudbinayaa ilaa hadduu yiraahdo waa mahadsan tihiin dadka 2,000 ay qofooda ay qayb gashay si share gray qaybiya laakiin fadlan YouTube hadii la galiyo title-ka hadii laga bedelo dacwaan furayna tabcan waa mahadsan tihiin maalin wanaagsan wixii soo kordhana Facebook ayaa kaygeysan wixii ray ah wixii dhaliil ah mar walba diyaar ayaan u ahay waan salaamaya Soomaalina ilaahay ha nooleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh